dugsiyada quraanka kariimka waa barbin looga barashada diinteena islaamka si loogu barbaariyo maskaxda qofka diinta iyo xifdinta qowlka eebe soomaalidu waxa ay lahaayeen dhaqamo soo jireen ah marka loo eego barashada quraanka kariimka iyo raacashada kutubada mid ka mid ah dhaqamada isbedelay ee xilligan aan jirin waxa qayb ka ah habdhigaalka dugsiyada quraanka kariimka lagu barto sida idin muuqata halkan aan ku suganahay waa mid ka mid ah dugsiyada lagu barto quraanka kariimka isbedelka jira ayaa hoga tusaaleynaya ardaydan idin muuqanaysa ee da'dooda aadka ay u yartahay inay ka mid yihiin kuwa imanka quraanka baranaya ee ku soo haray dugsiyada laga barto quraanka kariimka caqabadaha taagan sida uu inoo sheegay macalin Ibrahim Buule oo ka mid ah macallimiinta dugsiga quraanka waxa uu sheegay in caqabadahaasi ay qayb ka yihiin waalidiinta iyo sidoo kale tiknoolajiyada casriga ah ee imanka la gaaray waagi hore waxbarashadii iyo waxbarashadan maanta wax badan u dhaxeeyo waad ogtihiin waagi hore waxbarashada cunuga loox iyo qad buu ku farbaran jiray ilaa uu qur-aanka ka dhammeeyana kitaab lama tuusi jirin waagii hore cunugu markuu qur-aanka dhammeeyo naqtiin waxa la dhahaa lagu celin jiray ilaa hadda uu ka naqtiimo oo qur-aanka 2-3 jeer uu qalinka uu ka mariyo oo qur-aanka qalinka uu ku dhigo looxa kitaab lama tuusi jirin waa laga qarin jiray kitaabada waagii horena waa saad u sheegtay waxa la arki jiray qofka asagoo waayeela qadiisi iyo qalinkiisa inuu isku wato dadana awlaada maanta joogto waa 6 jir ilaa 10 jir inta u dhaxaysa ilaa qaliil wax yar mooyeen waxa ay ahaayeen dadku adag barashada diinta islaamka iyo faafinteeda meelo dheer ayay kaga iman jireen si ay cilmiga diinta u bartaan soomaalidii hore balse iminka waxa yaraaday raacashada iyo dhageysiga kutubada masaajidada ay ka aqriyaan mashaaiqda soomaaliyeed xilligii hore diinta xirnima lagu baran jiray sawfuga joombo in ka badan 20 sano ayuu ku guda jiray raacashada culuumta sharciga ah waxa uuna ka xog waramayaa farqiga u dhaxeeya barashada cilmiga xilligan iyo xilliyadii hore iyo xilligaas dadku waa adkaysan jiray meeshaan iyo balcadii aw la barig la iga sheego oo meesha qurbaan baa lagu sameynaya waa adi jiray arooshay markaan toob buuxiyo todobaran quraanka ku dhigan jiray maalin maalmaha ka mid ah mataqaana ayaa dugsiga looxi soo qaatay qur-aankii baan ku dhawaaqay duurisaan ku dhawaaqay markaasa indhihii madoobaatay waa iska dhigay mar labaad baan ku celiyey indhihii baa imadoobaaday mar saddexaad baan ku celiyey indhihii baa imadoobaaday maxaan ku jira ma yara ma yara ma far yara ilaa 20 sano baa ku jira kitaabaha akhriskoodii shaabuka intaan la xariiray intaan lagu ruqsi joogay wadanka xagga aan joogay inta waa cid ka badan yihiin Sheekh Abuukar Xasan Maalin waxa uu ka mid yahay culimada sida weyn looga garan og yahay geyiga Soomaalida ay degto. Awa masa qablahu qabla alwalad. Ama cunuga ka hor dhiiga ka soo hormara cunuga. Laa yusama dhiigaas laguma magacaabo nifaasa. Dhiigaas nifaasa laguma. Masjidkan oo ka mid ah goobaha farqutiriska ah ee cilmiga laga raacdo ayuu ka aqriyaa darsi diini ah. Sheekh oo aan wax ka weydiinay waxa sababay isbeddelka ku yimid habraacashada cilmiga laga aqriyo beedka alle ayaa ku jawaabay waxa keenay kara asbaabta keenay kasta waxa kamida wadanka waxa ku soo badanaya madaris nidaami ah madarista waxay u qaybsamaan laba qaybood madaris taqliidi iyo madaris nidaami ah yani madarista nidaamiga waxaan u jeedaa iskuulada iyo jaamacada oo heerar kala duwan ardaygu marka uu ku baranayo ama uga baxayo dabiicada bini'aadamkana waxaa lagu ogyahay meesha interestku uu ka jiro oo uu isleeyahay adduunyo ayaad ka heli inuu marka bini'aadamku uu aadayo qofka aan iimaankiisu uusan weynin ama diintu aysan qalbigiisa aysan ku weynayn marka dhinacaas adduunyada jacaylkeeda ayaa keenaya in faraaq uu ku dhaco xalaqaadkii diiniga Xasan Kaafi Xaaji Maxamed Shabeelle TV Muqdisho Premier Wallet waa application cusub oo uu ku keenay Premier Bank faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada dadkaana account ka kulahayn bankiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet
dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akoonkaaga iyo Mastercard-kaaga Premier Bank ayaad ku xiran kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad ogolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin app u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Inta ay in ka badanba ka hel appka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Store-ka ama App Store-ka. Premier Wallet.